dalka uga soo nabadoonaynay iyo sida hadda dalka loo hayo inta madaxweyne haddii aan kula kaftamo adiga waxa degan ahaan ka soo jeedaa magaalada muqdisho markii aad madaxweynaha ahayd maqaamkii muqdisho in la dhiso kuma aadan guulaysa iskumana howlin weliba saddexdii xubnood ee ay xaqa u lahayd sanadka oo waqtigaasi dhismihiisa uu jiray ma aadan siin maslahana hadda haddii aad ku guulaysato waad dhisi doontaa maqaamkii muqdisho xubnihii ay magaalada muqdisho oo 3 milyan iyo bar ay ku nool yihiin ay xaqa u leedihiin ma siin doontaa dinaari waa mahadsan tahay su-aal aad iyo aad muhiim u ah dadka soomaaliyeed dhegaysanayna ay aad iyo aad u xiisaynayaan waay waxaan rabaa siyaasaddu been ma ah barobagandana ma ah sir dadka in la xirana ma ah kuma jirto siyaasaddu waa mustaqbalka ummadda hadday kharaar tahay iyo hadday macaan tahayba sida ay ku habboon tahay oo runtaa in lagu wado xikmadaa jirta dhehaysa laa shukra cala alwaajib qofka hadduu waajibkiisu guto waa mahadsan tahay lama dhaho laanna waajibay ku eegen annaga horta waxaan rabaa beriga aan shaqaynaynay spiritka aan ku shaqaynaynay waxay ahayd war wixii naloo diray aan qabanno war maxaa ka dhiman maxaan ka gaarnaa maxaan qaban karnaa laakiin tanaan qabannay kaasaan qabannay igu sawiray nagama ahayn mana kufaanaynin mana waxaynin waa sababta wax badan oo aan qabannay dadka soomaaliyeed qaarkood aanay u ogeen qaarna ay ogyihiin dabcan annaga waajibkii nalagu lahaay oo naloo ikmaday ayaan aaminsannahay inaanan wada qaban oon wax ka qabannay waaba taan mana qarino waa taadhaani waa qabyo laakiin walxan la qaban in lagu faano waa qol dadka inaan sirnarnayna labada arrimood su-aashaada qodobka ah kama shaqayn kaas kuguma raacsani laakiin ma qabaninta waa kugu raacsanahay dalkaana oo meel cidlaad taagan oo dowladda puntland keliya ay dalka ka jirto oo gaalkacyo koonfurteeda laga soo bilaabay ilaa doobley lagu magacaabo magaca ah bartamaha iyo koonfurta soomaaliya oo aan magac kala lahayn marka laga yimaado gobol gobolka ay yihiin 11 gobol waa umalayaan u nimiday waxaan aad iyo aad ugu mashquulnay in federaalka laga sameeyo layskuma dilin dadka soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego sameyntii federalismka layskuma dilin waana lagu mudaaharaaday waana lagu mucaaraday waana la diiday dadka waa ku noqnoqonnay maalin inta u tagna ka maanaan soo tegin intaan u tagno oon ku noqnoqonno oon dhex fariisano yaa maxaa kuu daran maxaa dhibsatay aan dadka dhahaynay marka dambena waa ku guulaysanaynay inay ogolaadaan wixii saxda ahay inay isla qaataan ayagoo ogol oona isdilayn muqdisho marka waa ka shaqaynay waana xoog badanna waa gelinay meel laba waxyaabood ayaa muqdisho taagan dadkuna marar badanna waa ka hadlay inay kala fahmaan u baahan mid waa maqaamka caasimadda midna waa matalaada dadka shacabka ee sharafta badan ee dowladnimadan kor u haya ee dowladnimadu 20-kii sano ee lasoo dhaafay ee dowlad la ahaay ay dowladdu ku dhisan tahay raalli ahaanshahooda iyo dhaqaalahooda waay waa ka shaqaynay waana soo kabnay meelay joogtaa laakiin waxaan rabaa been uma sheegin dadka marne waxaan qabsoomaynin ama aan jirin ama aan u jeegin dams dadka imaada isku imaada wadatashadaan lahayd marna 13 xubnoodaa la idin siinayaa beena aawa 13 xubnood aawa maanta intay ku dhammaatay marka horebaa qofka mas-uulka ah ee ku dhawaaqaya wax aanu qaban rabin asoo og inaanu qaban rabin sheegaya iyo midka ee ka aamusaya waxa aanu qaban karin ee aanan faan iyo maxaan ku rahdaa ka dhiganayn beenay intaad orod leedahay intay runtu iga daba timaadaan orod leeyahay 13-kii la sheegay oo baarlamaanka federaalka la geeyey ee uu ansixiyey dhammaystirkoodii maanta waxaan u daynayaa meesha ay joogtay iyo meeshay ku dambaysayba 3 milyan iyo barka muwaadin ee degana jeegtay magaalada ama